gudoomiyaha jaamacadda Golis sharciyada magaalada Burco Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdullaahi iyo isguduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togbe ayaa soo xulay tartan kubadda cagta ah oo bisha Rabadaan u socday kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Golis iyo Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdullaahi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidatan: tartan kubadeeda oo aanu iba furnay kowdii bishii Ramadaan, waxaan u mahadnaqayaa wafdiga cid kastoo ka mid a oo ka socota maamulka gobolka, wasaaradaha wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale maamulka sare jaamacadda Golis oo iyaguna qayb kaba ah in caawa marti sharafta halkan iskugu timi. Sidaad la wada socoteen oo barnaamijkan iyo furkiisa u ahaa Ramadaan kowdeedii, waxaa barnaamij aan ugu talagalnay in aan ku xoojino xiriirka isdhexgal ee ka dhexeeya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis. Waxaa ka qayb qaatay oo barnaamijka tartanka qayb ka ahaa 11 kulliyadood oo kala duwan oo jaamacadda kulliyadaha bixiso ka mid ah, oo weliba ah kulliyadihii wiilashu dhigan jireen. Falilahi alxamdu, maanta oo Ramadaantu gabagabo sii tahay, sidoo kale waxaan caawa gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu kowda Ramadaan furnay. Marka barnaamijka gabagabitiisa waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda oo qayb weyn ka qaadatay. Sidoo kale barnaamijka waxaan qayb weyn ka soo qaatay oo barnaamijka lahaa hirgelintiisa midowga ardayda, ama waxaa loo yaqaan student union-kan. Ciyaareedkan qiimaha leh ee socday bishan barakaysan iyo ee loogu talagalay inay isku bartaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa midowgay maartay ardayda student union-ka jaamacadda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardaydii ciyaartooygii ka qayb galay. Runtii ciyaartii ugu dambeysay ciyaar wanaagsan ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa dee nasiibkunbaa kala badinta keene inay ahaayeen laba ciyaarood oo runtii ciyaar aad u kulul ay ahayd oo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ciyaarta wacan u soo bandhigeen labadii kulliyadood, kulliyadii Medical Lab Semester 5 iyo MSIT-ga. Aad iyo aad baan markaa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raado mar haddii aad ciyaartooyga noocan tihiin inaan sii wadi doono kulliyadahan ciyaarahan matqa ciyaartooyga hadda mataqaana kooxahan samaysmay inay ahaan doonaan kuwa sii socda oo tartamo dambena aan u qabanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay raado inaanu dee idinkudonsiin doono abaalmarintii iyo koobkii. Ugu dambeyntiina waxaa halka soo afmeeray isguduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, sidoo kalena waxa uu baaq u diray ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana uu yidhi sidaale ayaan aad iyo aad halkan ugu salaamayaa 11 kulliyood ee ku ciyaarayay magaca jaamacadda Golis. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin oo gudoomiyaha jaamacadda Golis ah, oo mar walba dhallinyarada iyo ciyaartooyga gobolka Togdheer mar walba garab taagan sidii u dhiirigelin lahaa. Aad iyo aadna mar walbaan ugu faraxsannahay horan uu nala shaqayn jiray iminkana maadaamuu sameeyey bayaan cad sidii uu dhiirigelin lahaa kooxaha gobolka Togdheer, uu magacyo maamuus ugu sameyn lahaa, iyagana uu sameyn lahaa sidii u ciyaari lahaayeen, magacyo maamuus ugu soo bixi lahaayeen. Waa ku dayasho fiican ayaa halkaa leeyahay jaamacadaha kale ee gobolka Togdheer inay ku daydaan gudoomiyaha jaamacadda Golis sidii ugu aad iyo aad u qiimeynayo dhallinyarada gobolka Togdheer inay wax noqoto, magacii maamuusa noqoto. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aniguna haddaan dhallinyarada wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ahay oo isduwaha gobolka Togdheer ahay oo magaca iminka laysoo magacaabay, horena aan kula shaqayn jiray, wada shaqayn horey naga dhexaysay, iminkana waxa aad ku siin doonaa muhiimadda koowaad ee gobolka Togdheer haddii magaca jaamacadda Golis tahay, oo horena aan maamuus badan soo wada marnay, iminkana dhiirigelin badan aad nagala qaadatay magacan iyo maamuuskan gobolka Togdheer aad baa aad ugu mudan tahay. Waxaana ku leeyahay gacmo furan baan mar walba kugu soo dhoweynaynaa. Wax qura waa 11 kooxood ayuu sameeyey magac, mid walba kulliyad gooniya ayuu ku magacaabay. Waa 11 naadi oo halkan laga ciyaarayo caawa soo koomay. Marka waxaan leeyahay dhammaan gobolka Togdheer heer jaamacadeed inay Cabdixakiin ku daydaan, anaguna mar walba waxaan kula garab taaganahay, hiil iyo hooy baan kula garab taaganahay shirkadaha gobolka Togdheer iyo jaamacadahaba. Waxaan leeyahay jiilka gobolka Togdheer waxay u baahan yihiin la gacan qabto oo kooxaha la qaato oo mid walba ku saleeyo magac iyo maamuus. Waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn iyo jaamacadahaba waxaan ka codsanayaa, iyo kuwa dowligaba waxaan ka codsanayaa inay kooxaha qaataan oo ay magac iyo maamuus sameeyaan.
محمد عبدي بدعس 24 تي في مقالة برعو.